anigu waxaan ahay Nuure Bulshaale Muuse. Waxaan ahaa nin reer miyi ah oo la dhaqata. Nolol fiican baa lagu noolaa nolosha haddeer tii hore lama barbar dhigi karo. Nolosha haddeer aan ku noolahayna waxaa dhibaatada keenay abaaraha. Abaarana soo barakiciyay xoolihii dhameeyay. Sidaa la adligeed waxaan u doonaynaa oo adduunyada ka doonaynaa cadaalad adduunyadu inay fasho. Oo cadaalad samayso oo nala ka soo gaaro abaarahan hadda sii daba dheeraanaya iyo dhibta sidaas ayaanu adduunyada ka rajaynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.